halkani waa raadiya telefishinka city ku soo dhawaada warka anigana waxaan ahay maxamuud aad qodobada warka raadiya telefishinka aan idinku hayo waxaa ka mid ah maanta waxaa magaalada muqdisho ka ambabaxay guddiga dowladda federaalka soomaaliya u xilsaartay dhageysiga maamulka gobolka hiiraan oo ku sugan degmada feerfeer ee gobolkaasi ayaa xarig ismaan ibraahin ali dhahaa suulada warkooy ayaan ku noolahay sideeda maarso maanta oo kale waxaa loo dabaaldegi jiray xilli dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay fasaxday dhammaan goobaha waxbarashada maamulka gobolka banaadir oo jirjira eed ku qabtay magaalada wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya fuusiye abikar nuur wasiirka wasaaradda xukuumadda soomaaliya oo fariin u dirtay shacabka soomaaliya intaasna waxay ahayeen qodobada warka raadiya telefishinka city u diyaar garooba isagoo dhammaystiran sida warka hordhacaad ku daawanayseenba guddiga dowladda ay u xilsaartay dacwadda badda ayaa maanta ka ambabaxay elaboorka aadan cadde ee muqdisho zakariya cusmaan cabdi ayaa si ambaqaadaya maanta waxaa magaalada muqdisho ka ambabaxay guddiga dowladda federaalka soomaaliya u xilsaartay dhageysiga dacwadda arrimaha badda ee uu kala dhexaysa kenya iyo soomaaliya wafdiga oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qadar ayaa saaki ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada muqdisho kuwaasi oo ku wajahan magaalada heeg ee dalkaasi netherland ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in soomaaliya diyaar u tahay ka qaybgalka dhageysiga oo qaab fogaan arag ah looga qaybgeli doono arrintaas hadda ayaan u ambabaxaynaa mas-uuliyiintan aa u jeedaan waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale waxaa dhegaysiga dacwadu uu ka koobnaan doonaa laba hab maadaama cudurkan covid 19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay waxaan idinka codsanayaa idinna soo jeedinayaa maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay dacwo taariikhiya ay tahay hal taako dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan aad la socotaan dacwaddu intay socoto 15-ka 16-ka 7-ka waa la nasanayaa 18-ka iyo 19-ka shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gataan si life uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adurastaan oo u faaqintaan kalsooni weyn baanu qabnaa ilaahay idamkiisa inaanu ku guulaysanayno 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan laysugu yimaado sababo jira awgeed iyo cudurka covid-19 2019-kiiba saddex goor baa dib loo dhigay mar afraadkii waxaan ku adkaysannay annagoo kuwa horeba diidnay inaan dib loo dhigi kara haynin hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha allaahu saakaanu waa ambabaxaynaa 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu ilaa 19-kana waa ay socon doontaa guul baan rajaynaynaa halganka taariikhiga ah ee waddaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno dhulkeenna ugu jirno baddeenna ugu jirno sidoo kale guddiga waxaa qayb ka ahaa xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo xubno kale oo ku xil dheer arrimaha sharciga maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ACJ ayaa ku gacan seertay dalab ugu yimaaday Kenya oo ay ku doonaysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya maxkamadda ayaa dhageysiga dacwadda u muddeysay 15-ka bishan Maarso 2020 sida markii horeba qorshuhu ahaa Zakariya Cusmaan Cabdi raadiyaha telefishinka city jawhar gudoomiyaha gobolka hiiraan ee dowlad goboleedkan hiir shabeelle ayaa xariga ka jaray xilbiyood laga hirgeliyey feerfeer maamulka gobolka hiiraan oo ku sugan degmada feerfeer ee gobolkaasi ayaa xariga ka jaray xilbiyood laga hirgelinayo gudaha degmadaasi munaasabadda xarag jarka waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka
oo uu ka mid yahay gudoomiye ku xigeenka siyaasadda gobolkaasi qaar ka mid ah odayaasha degmada ayaa sheegay in degmada ay ka jirto biilaan aad u weyn. Waxaan filaynaa inay naga gudubto horta wax la yidhaahdo qabiil intaan horta inay deegaan ku yeelato ayaan farxad gelinayna horta marka hore oo aan joogno degmada feerfeer Soomaaliya oo aad moodo in hadda waji fiican uu ka muuqdo sida loo dhisay iyo sida ay maaragtaa hadda ay u kobcaysaba magaaladaani muxuu ahaa waxa kaloon ku faraxsannahay oon maanta aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ee maamulkii iyo ganacsatadii iyo dadweynihii oo dhan oo isgarab taagan ay maanta diyaar u yihiin. Aad baan u soo dhoweynaynaa meeshaan. Waa meel ku deegaan ku wacan, waa meel hawadeedu wanaagsan tahay, sida xoolaha kale meel u wanaagsan waaye. Hadda waa masaafo xoolihii meesha laga raro iyo xoolihii balooyin laga raro oo halkan lagu naxay aad bay u kala fiican tahay. Aad baan u soo dhoweynaynaa in deegaankan laga sameeyo maxshar, LBA laga helo, Ilaahay idimkiisa waana laga helaa, meel aadna u wacan waaye. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeedi Cusmaan ayaa sheegay in ceelkani wax badan ka bedeli doono nolosha shacabka ku sugan degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Runtii waxa markaad fakerto wax waxa jira farxadii waa naxdin la yiraah, farxadii waa naxdin baa la yiraah. Waxaad aad ugu oomaneed ugu baahneed markay isugu suuragal kuu noqdaan sibaa damiirkaagu sibuu isu bedelayaano. Markaan xasuusto arrinkan xaqiiqa damiirkaygu waa isbedelaa. Inagu Ilaahay baa idinka abaalsiinaya, qof kaloo idinka abaalsiinaysa ma jirto. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar. Shacab danyar ah ayaa deeq raashin ah lagu qeybiyey dowladka Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cumar Guux ayaa si amaqaadaya. Cismaan Ibraahin Ali dhahaa, tuulada Warkooy ayaan ku noolahay. Ma aragtaayo raashin deeq ayaa nala soo gaarsiin, una u baahneen abaaro foolxun idigoo inagu jirto. Waa shacabka ku dhaqan deegaanada Warkooy iyo sidoo kale Toofiiq oo dhacda duleedka magaalada Kismaayo oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta oo maanta la gaarsiiyey deeq raashina, kuwaasi oo ay ugu talagashay dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabkan ayaa waxa ay ka soo barakaceen meelo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo xilligan ay ka jirto xaalad abaareed, waxaana ay sheegeen inay u baahnaayeen raashinka la gaarsiiyey islamarkaana kaga tegay dhanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Fariin Cusmaan Ibraahin Ali dhahaa, tuulada Warkooy ayaan ku noolahay. Ma aragtaayo raashin deeq ayaa nala soo gaarsiin, una u baahneen abaaro foolxun idigoo inagu jirto. Ma aragtaayo dowladda mahad yaan u hayna, qeyr Allaha siiyo bariis, bur, sokor, saliid, Ilaahay mahadiisa waa nala soo gaarsiiyey. Waa ka mahad Ilaahay baan u hayna, dowladdan mahad u hayna, qeyr Allaha sii intii noo keentay, intii nabad nagu siisay iyo intii noo soo qaaday iyo intii noo soo dhiibtay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Ani waa magacayga Cali Tabata iyo kanaanis dheeri oo Cali Ibraahin Tito, waxaa gadoominka ee tuulada Warkooy. Alxamdulilaahi maasha allah, dowladda Jubbaland maanta waxayna soo gaarisay macaawino oo tiro badan. Dadkii shacabkii waa gaajaysanay, gaaja jirta meesha, abaar far badana meesha ka dhaceen, beerihii biyaa galay, wax beer la tacabahaya male. Marka alxamdulilah raashin aynuu keento oo tiro badan, bur leh, bariis leh, saliid leh aynuu keento, maasha allah si nabadaan ku qaadin. Waa mas-uuliyiintii Jubbaland oo kulli wada oo garabkaan joogto ayaan ku qaadanay, si nabadgeli ahaan aan ku qaadanay raashinkii. Alxamdulillah dowladdii Jubbaland, dowladda goboleedka Jubbaland waa uu mahadcelinaynaa raashinkii oo nabad aan ku qaadanay. Taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, General Aadan Maxamuud Ibraahim, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan deeqda raashinka ah ee ay gaarsiinayaan dadka danyarta ah, iyadoona xilligan meelo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi ay ka jirto abaaro oo ay dadka qaarkiis u geeriyoodeen, halka kuwa kalena goobihii ay ku sugnaayeen ay ka barakaceen. Halkan aan hadda joogno oo ah Warkooy iyo Toofiiq, waxaa raashinkaas hadda aad ku fadhidaan oo laydin qeybiyey waa 250 qoys raashinkood. Raashinkii 800 iyo 800 oo qoys ah, sidaasuu marka ku dhan yahay. Markii la isku deeyo tiradaas, markii la isu geeyo waa 800 oo qoys waaye. Meelihii kale ee loogu talagalay weli fari kama qodna, waxaana maanaan gaarsiinin. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowlad goboleedka Jubbaland, ganacsatada reer Jubbaland meel kasta ay joogaan, iyo cid kasta oo gacan ka geysan kartaba, maadaama ay jirto abaar baahsan, dadkaasina ay u baahan yihiin gurmad, ay u baahan yihiin deegaamadaas faraha badan oo aan soo sheegnay. Waxaan codsanaynaa in dadkaas wixii lala soo gaari karo ee la tari karo ee gurmada in loo sameeyo loona fidiyo.
أدوان وجمع علينا بروح وينا يدولة جبلات كتب لنا انتبه جوابتي أيك الصواب حيان دق دق جاهد أدوان وحن عطنا إن عندي جام هذا كله إيه أنا رصدي لوس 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 قرمان لا قرشة هذه إيه هوس هذه إن أي جلان waxaan rajaynaya baaqay naasina ka soo jawaabi doona gobolka gedo waxa uu ka mid yahay deegaanada dowlad goboleedka Jubaland waxana xilligan degmooyinkiisa ka jira xaalad biyo la'aan ah dhamaan dadkii ku sugnaa qarkood ayaa kala galay garbahaare iyo Kismaayo oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Jubaland halka kuwa kalena ay soo miciin badeen meelo kale oo ka baxsan dowlad goboleedkaasi Umar Guux raadiyaha iyo TV ga City Jowhar mahasirid Umar Guux wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed sagal siman ayaa siyaan baqadeysa 8 Maarso maanta oo kale waxaa loo dabaaldegi jiray maalinta caalamiga ah ee haweenka wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha Xaniifa Maxamed Ibrahim ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda 8 Maarso oo maanta ku beegan wasiirada ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay dadaal dheeraad ah ugu jiraan hoggaaminta siyaasadeed ee dalka maanta oo kale ayaana loo dabaaldegaa iyagoo ku soo bandhigtay rabitaankooda waxaana dhanka kale ay shaacisay wasiiradu in sanadka munaasabada ay ku soo aaday xilli uu dalka ku jiro xaalad aan wanaagsanayn oo ay ka mid tahay xaaladda xanuunka COVID-19 iyo abaaro ku dhuftay meelo qaar oo ka mid ah gobollada dalka maalintan ayaa loo dabaaldegaa sanadkii baharmal taasoo ay haweenka adduunka ay ku soo bandhigaan rabitaankooda xuquuqdooda iyo waxyaabaha markaas taagan sanadkan 2021 iyadoo lala tacaalayo caabuqa saameeyay adduunka oo dhan coronavirus ayaa noo saamix weysay inaan sameyno munaasabadihii la sameyn jiray oo loogu dabaaldegayay 8 Maarso sidaas la ajigeeda ayaan idinku soo duubayaa clipkan oo aan rabo inaan idinku yiraahdo hambalyo sanadkan halkudhiga sanadkan wuxuu yahay in la helo hoggaan haweenka hoggaanka siyaasadda ku jira inay helaan fursad loo siman yahay iyadoo lala tacaalayo cudurka safmarka COVID-19 dalkeenii wuxuu ku jiraa xaalad adag oo COVID-19-ka aada u saameeyay bulshada dhammaan qeybaha kala duwan haweenka Soomaaliyeed iyagoo door weyn ka soo qaatay mar walba samata bixinta dalka markii laga soo bilaabo xilligii gumaystihii oo aan xusno ay ka mid tahay xaaladaha ku haleeyadeenii sidoo kale xilliyadii waddanka uu ku jiray dagaalada sokeeye markasta doorka haweenka Soomaalida uu cadda sidaas si la mid ah ayaa loo baahan yahay in sanadkan loo qeyb qaato ka wacyigelinta bulshada cudurka safmarka ah ee dunida oo dhan aafiyey coronavirus oo anagana hadda faro kulul nagu hayo sidoo kale maadaama dalkeenu uu doorasho galayo iyadana waxaa muhiim ah inaan helno doorkeenii siyaasadeed anagoo ku raadinayno boqolkiiba 30% oo noo asteysan waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaalida oo dhan u rajaynayaa horumar iyo inay gaaraan sagal siman raadiyaha iyo telefishinka City Jowhar maasini sagal siman maamulka gobolka Banaadir ayaa amarka dul dhigay shacabka gobolka Banaadir sida warbixintan nagu sii dheereeyay wariyahayaga Zakariya Cusmaan Cabdi maamulka gobolka Banaadir oo jirjiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa amar dul dhigay shacabka magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay qaadashada wax looga hortagayo xanuunka COVID-19 waxa uu sheegay in la ciqaabi doono cid kasta oo qaadan weysa fariimaha caafimaadka ee ka imaanaya laamaha caafimaadka ee dalka gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waa sii badatay marka kiisaskii ama dadkii cudurku u soo dhacayay waxaa la xiray jaamacadaha iyo iskuulladii waxaa la joojiyay dhammaan goobahii la isugu imaanayay sidii aroosyada iyo meel kasto bulshada ay isugu yimaadaan waxaa haddii khatartu ay sii socoto waxaa la xiri doonaa duulimaadyada laakiin ilaa hadda dowladdu go'aan ma qaadan lagu xirayo duulimaadyada maxay yeelay waxaa la rajaynayaa inay dadku u dhagan nuglaadaan wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad ee mar walba la bixinayo weli waxaa jira iskuulladii la yiri ha la xiro qaar furan ayaa jira waxaa jira dadkii la yiri marka aad wadada maraysaan ama aad BL ama bajaaj aad raacaysaan ha idin xirnaado weli uma xirna
goobaha isu imaatinka qaar ah weli la isugu yimaada dad badan ayaa weli jamaacada ku ooga masaajidada qaar badana ka weysaysanaya masaajidada oo la yidhi ku soo weysaysay gurigaaga sajaadada yare lagu dukadana adiga hore u soo qaado waxaasoo dhana waxay ahaayeen hanalkalogayani jamaacaduna ha kala fogaato oo yaysan isku dhowaan talooyinkii la baxshay ayay ahayd laakiin haddana waxaa laga qaatay culimo iyo caami waayarta waxaan rabnaa mar kale inaan cod dheer ugu sheegno bulshada in talooyinka loo dhiga nuglaado maxaa yeelay meel kale ha fiirine culimmadu masaajidka ay ku tukato meeqa qof ayaa maalintii janaase lagu tukadaa awalse meeqaa lagu tukan jiray mar haddii ay sidaas u muuqato waxaa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan oo masaajida laga qaato oo jaamacadaha laga qaato oo laga qaato iskuullada goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshadoo dhan in la qaato haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay ee kadib weli ay soo taagan yihiin dadka maxaa la samaynaya dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa marka ciqaabta maxay noqonaysaa ganaaxa ku imaan doona dadka ayaan dhaweyd 1st March marka arrintaa ka hadlaynay 1st bishan waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona haddana markii madaxda dowladda is aragtay waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo marka 15th bishan ayay bilaaban doontaa ganaaxu ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladi la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya dhammaan bulshada soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kasto talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya waxaa la rabaa marka in laga taxadiro waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey marka ujeeddadeennu maanta intaas ayay ahayd bahda meediyaha maadaama maanta intooda badan ay joogaan iyagana waxaan ka codsanaynaa waxa dhammaanaya waa dadkiinnii oo aad aragtiin mar walba inaad markaa meediyaha adinku aad leedihiin hadduu yahay raadi hadduu telefishin yahay haddii websayte wuxuu yaha ahaadee inaad kaalintiinna ka qaadataanoo aan hawsha lagu soo riixin dowladda oo keliya maxaa yeele waa wax u baahan dhammaan bulshada soomaaliyeed inay si isku mid ah ugu gurmato arrintaa arrintaa waa masiibo masiibadu marna waa mid aadanuhu sameeyo sida qaraxyadoo kale marna waa mid minallaahi ah marka dhammaan masiibooyinkaas ayaa loo baahan yahay aragti isku mid ah iyo dadaal isku mid ah in lagu wajaho oo aan cid gaar ah laga sugin maaraynteeda intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno skriye cusmaan cabdi raadiyaha telefishinka city jawaan iskuullada magaalada gaalkacyo ee galmudug ayaa weli furan iyo fariimo loo diray warbixin arrinka ku saabsan cumar guux ayaa mar labaad sii anbaqaadaya xilli dowladda federaalka ah ee soomaaliya ay fasaxday dhammaan goobaha waxbarashada dalka sida iskuulladii iyo jaamacadihii ayaa haddana waxaa jiray iskuullo qaar oo aan la fasaxin kuwaasi oo ku yaalla maamulada dalka magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug oo ka mid ah magaalo u kala qaybsanta laba maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa weli waxaa ka furan qaar ka mid ah iskuullada iyadoona qaar ka mid ah haweenka nabadda ee magaalada Gaalkacyo oo wacyigelin ka sameeyey mid ka mid ah iskuullada ay albaabada u furan yihiin ayaa ardayda iyo macallimiinta kula dardaarmay inay qaataan fariimaha caafimaad dhanka kale waxaa ka hadlay mayor ku-xigeenka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug oo halkaasi dardaaran u jeediyey dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Gaalkacyo waxaan nahay haweenkii degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaan nahay isdhexgalka haweenka gobolka Mudug waxaan nahay haweenkii Budleyn iyo Galmudug oo isku jira oo isku hadda isdhex fadhiyaana annaka haweenkii labada dhinaca ee degmada Gaalkacyo inkugu nimid saakay waxaan inkugu nimid inaan haddaan nahay haweenkii degmada Gaalkacyo oo labada dhinaca inaan inii sheegno inaad ka taxadartaan caafimaadkiina inaad ka taxadartaan noloshiina inaad ilaalisaan walaaltinimadiina inaad markaad maaragtay aad iskoolka imaataan kala fagaataan
إن الأفلاسكين أنا كتر تجنينا أو أدحرتان مجتمع واحد في إيران يعني سدد مارس ومالنتي هواينك أدونك لكن أنا وما دام أنا هو يوي نهاي أو وحجرد نهاي أو ديجان كي يدل كي وحي جارا إن دم قنا يان وحان دور ناي ما أنت إن كوبدلنا إن وعيقلين تكرنا فيروس كما دام عذر هل يسجرو marka koowaad quraan aan akhrisano ilaahay subhanahu wa ta'ala aan aaminaan leey marka labaadna taxadar aan sameyno in gabdheena iyo wiilasheena ardaydeena sharafta badan nadaafadiina fiye dhowrka ilaaliya in maxay ahay to caafimaadkiina ka taxadara baad salaan saakay boqashadeedu waxay ku saabsan tahay wacyi gelin iyo xog wareysi aan ugu nimid iskuulka ayadoo laga wacyi gelinayo dhibaatooyinka أما هذا تعدي لوجا يستهوينك أما هذا كورونا فيروس هن لأن هاي تعدي يو كورونا فيروس كان إن لقد دكتونادو أو نبات تديس أرضي دو أيك دكتونادان بلشدنا أيك وعي جليان أو شيء كان نبات تدو ولي هاي سدوا كلام أنت واسدي دي مارسو عايز وشرت وعي جلين يو بالك إيشي warqabka baalka ii sheegeen xaaladaha coronavirus ka iyo saameynta uu leeyahay iyo ka wacyigelinta bulshada Umar Guux raadiyaha iyo TV ga sitee Jawhar Raasina Umar Guux Wasaaradda Caafimaadka Hukoomada Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xogtii ugu dambeysay ee cudurka COVID-19 sagal siman ayaa mar labaad siyaasad qaadaysa Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Hukoomada Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abukar Nuur oo shir jaraa'idka ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixisay xaaladii ugu dambeeyay dalka ee coronavirus wasiir Fawziye ayaa sheegtay in dalka xilligan uu ku jiro xaalad adag oo ah COVID-19 loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan taxaddar ku aadan sidii looga hortagi lahaa xanuunkan waxaana ay soo bandhigtay xogii ugu dambeeyay ee dalka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda sidee tahay 24 saac oo ugu dambeeyay oo ku ekeed shalay casirki waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood waxa positive covid noqday 208 Puntland oo ilaa isbuuc arurisa waxay tahay 133 Banaadir waa 296 Soomaaliland waa 27 Koonfur Galbeed waa 14 Jubbaland waa 177 hadii ay ka maqan yihiin maamul goboleed micneedu ma aha inaan aan la raadinin laakiin waxa laga yaabaa inaysan test sameynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhamaadeen intooda badan dhimashada waxay ahayd 24 saac shalay ku ekaa casirka 8 guud ahaan inta case oo positive ah waddankeena waxa waaye 8322 dhimashadana waxay gaartay 302 intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray yacni guriyaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyo nambarada aaday u badan yihiin qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegey dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir magaaladan aan joogna dhimashada inay badatay idinka aad iyo aad uga warqabo soo geliya tacsida iyo maaragta aad iyo aad u badato waa ka badan yihiin sidaan qiyaasayna aad iyo aad ugu badan yihiin nambarada la xaqiijiyay oo shaybaar lagu xaqiijiyo oo isbitaal soo raadsaday oo annaga aan helno sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city Jawhar wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed Umar Guux ayaa arrimahan eegaya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Marwo Qadiijo Maxamed Diiriye ayaa shaacisay in cudurka corona uu faafitaankiisa sii kordhay loona baahan yahay in shacabka ay qaataan tallaabooyinka looga hortagayo cudurkan
وزير قديجو محمد ديريا يا شيكتي إن فرق وين وود حيو حلقي ودلك سوق على عذر كان يوصل لبك على أنت مركل لبعض دلك وقصو لابتي دقاتير تنعيش عيان إن هلست عذر كان وطويت هاي مد آد أسر ريسا وزير الدايا أنت سيسير عسين عذر كان ضدنا يسن أكل بحسنين داء يردان يرو وحانا يشيكتي إن لقود دالو تلابوين كان لو قاضيو كورتغي ديسا إن آد لو بديو شعبك سوماليادنا أي كوع يقليان ضدك كاليه إيه وحمقرات داه سيدا وزاردان دقاتير تنو شيغين وسي بضانا يوم باهدا يفافدا عذر كان إن كورونا فيروس كوفيد 19 كان dad keenu markii hore sanadkii hore ee aha iyo wiiskan labaad ma ay kala duwan yihiin waxyaabihii la sheegay waxa kamid aha sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhalinyaro ah dadkeedii inay yihiin laakiin maanta kana cidna kama badbaadis waxana ugu daran dadka waayeelada ah een madam italkeen aan wada ognahay waa lagama marmaan marka een waxyaabihii lagu dhawaaqay oo dawladda soo jeedisay iskuulaadkii imelaan la isku imaado dugsiyada quraanka in la kala durko oo aan goobaha la isku imaado dhan la yareeyo waxaana filayaa inaysan sidii qoysheega isan u soconin kulay awaamirta saxal qorrtif magaaya wal sheegi doonaa laakiin waxaan kala soo jeedinayaa dadkeena maadaama culaysyadaas la saaray dowlad goboleedyadana waa loo rayo waa u diyaar wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyo een afxirashada gobolka banaadirna ilaa 1 milyan lagu qaybin doonaa maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas dadkeena qaarkiisna aysan awoodin 17 degmo arrimahooda ayaa lagu qaybin doonaa sidoo kalena dadka barakacyaasha ayagana meelahooda lagu geyn doonaa intaas inaan sheego ilaahay tala saarno u wakiilano badqabka nafteena iyo tan dadkeenaba annagoo ilaashanayna inaan arrimahaas taxadarka laga muujinayo khatarta uu leeyahay soo kororka uu soo kordhaayo faafidiisa iyo isu gudbinta oo aad u sahlan haddii aad arkaysaan sida hadda la isugu dhow yahay Cumar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jawhar Warkii Raadiyaha Television-ka City oo idin kaga imaanaya xaruntiisa dhexda Jawhar Wanageeta warka waxaan la socodsiinayaa aniga oo daacada kaamirada iyo farsamada waxaan ka qaabeynayaa saaxiibkiisa Galoof warkaan warkiisa xiga waxaan idin lahaynaa sidaa iyo sidaa